Soomaaliland maanta horaan u sii sheegnay in ay barnaamijkeena inta ugu badan haysato marka loo yimaado warbixinada ka jira. Dabcan guddiga abaaraha oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay waxay soo bandhigeen qorshayaashoodii iyo dabcan wixii ay qabteen. Aad iyo aad maogu baa sidaa sheegtay. Maanta wararka iyagu iyo warbixinadeennu xagga iyo Soomaaliland bay u badan yihiin. ilaa iyo ingiriiska ilaa iyo hargeysa baasha is haysataa markaana bal guddiga abaaraha ee Soomaaliland ayaa soo bandhigay baa layidhi waxqabadkooda ku aadan gurmadkii ay u sameeyeen dadka soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen iyo sidoo kale qorshahooda xiga ee lagu dabcan waaninayo ama xogaha lagula wadaagay dadka kale. Waxaana muuqatay guddigan inuu hormuud u yahay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland oo runtii dhowaanahan deegaano kala duwan tegayay muujinayayna in abaartu saameyn badan bay ku yeelatay qaar ka mid a gobollada Soomaaliland. Waxaadna moodaa in xukuumaddu dhaqaale badan ay qoondaysay gargaar uu jiro caalamka ah iyo iskutashi gudaha ah laakiin weli waxaad moodaa baahidu way adag tahay in intaasi ay dabooli karaan ama ay dabcan wax un baahida jirta maanta wax ka soo saari kareen. Dabcan abaaraha dalka Soomaaliya way ka wada jiraan laakiin waxaa laleeyahay abaaruhu waxay usii badan yihiin dhankan Soomaaliland weliba galbeedka iyo ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo Ethiopia northeastanta ama Kenyada dhinacaan marka abaaro badan baa dalka ka jira guud ahaan roob yaraana dhacday deegaanadu dadkii xoolihii way ka dhamaadeen dad badanoo dabayaaqadii sanadkii hore ama bilihii dhexda ku jiray xoolo lahaa oo maanta waxaa jira ka faramaran oo magaalada soo galay aad iyo aad warbixin ay dad dabcan daawadayaasha haday xasuustaan TV-ga laga sii dayay RTN oo jigjiga laga soo dubay waxaan arkayay dabcan dad soomaaliyeed oo xoolo dhaqata ahaa iyo intii xoolihii ka dhamaadeen meel ay istaagaan markii waayeen magaaladii soo galay oo derbi jiif camal kuba noqday oo dadkii soomaaliyeed aaggaas joogay markaasi ay inay saacideeyaan oo bal meel ay seexdaan iyo meel ay degaan oo inta ay dowladdu qorshe ka keenaysa lagu sii haya loo sameynayo. Marka mahad iyo farsamada ayaan ka codsanaynaa dabcan codka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta guddiga abaaraha ee Soomaaliland oo ka hadlaya qorshahooda ku aadan maalmaha soo socda in ay wax u qaban doonaan ama gargaar degdega la gaarsiin doono dadka abaaruhu saameeyeen iyo sidoo kale ka warbixiyey waxyaabihii maalmihii lasoo dhaafay u qabsoomay meesha ay wax gaarsiiyeen iyo halka ay wax u marayaan. December wejigii koowaad waxaanu bilownay biyo dhaamis iyadoo gobollada bariga iyo bariga Hargeysa saddexda gobol ee gobollada bariga oo dhan iyo gobolka Hargeysa berigiisaba sagaal booyadood oo joogta ah ay u dhaaminayeen ilaa iyo December ilaa iyo imika weli ay dhaaminayaan. Wejiga labaad oo isna biyo dhaamis culus la bilaabi doono maanta waxaa guddidu qorshaysay in 540 load loo dhaamiyo muddo 2 weega oo noqonaysa 720,000 oo foosto oo saddexda gobol ee waaweyn iyo gobollada kale ee iyana gobollada bariga oo dhan loo dhaamiyo. Waxa intaa raacaysa waxa weeyaan gobolka Hargeysa barigiisa oo iyana 2 booyadood oo joogta ah ay u dhaamin doonaan. Qorshahaas waa 2 week waxaa ku xigi doona faceka saddexaad oo ka sii ballaaran doona oo ay isugu iman doonaan dowladda iyo hay-adaha iyo ganacsatada iyo dowladaha aynu saaxiibka nahay oo iyana aan ugu talagalay labada way kadib inuu qorshahan iminka 540 booyadooda waa 540 load oo qorshahaas oo kasii ballaarnaan doono. Waxaa guddida ka hortaga abaaraha ee qaran iyana u qorshaysan biyodhaamiska qura maaha waxaa u qorshaysan in ay raashimo qaybiso oo guddoomiyaha NADFOR ka warrami doono. Waxyaabaha kale ee la qabtay waxaa ka mid ah in shikoobi ceelasha dhaadheer ee dalka oo qaar badan ay fadhiyeen si loogu diyaar garoobo abaarta ceelashaa la kiciyey ilaa hadda 240 ceel oo fadhiyey muddo sanad ilaa 2 sanadoodba la kiciyey waxay aada wax uga tareen ceelashaas in dadku ay ku soo dhowaadaan biyaha iyo in biyo dhaamiska booyadaha biyaha dhaaminaya ay masaafadii ku soo yaraato
oo masaafada hore ka dhow ay biyihii ka helaan ceelashaa la kiciyey oo gobollada bariga u badnaa galbeedkana ay qaar kaga jireen waxaa wax badan ay ka tareen biyodamiskii intaasoo qura maaha ceelal cusub oo laftooda si degdega loo qoday baa jiray oo imika isiguna si dhaqsaa u howlgeli doona marka qaybta biyodamiska ilaa hadda waxaa qorshaysan marka laysku soo ururiyo shanid uu face-face baan u samaynay ilaa December ilaa iyo imika sagaalkaa booyadood baa dhaaminayay oo si joogtaa u dhaaminayay labada wiig ee maanta ka bilaabmi doonana qorshaha aanu sii daynay ka lowdhaya foosta ah waxaa lagu wareejiyey oo maamuli doona barasaabada gobollada waxaanu diyaarinay markaa kaydkii raashinka qaranka inaanu wax ka qaybino oo haddii ilaahay badankeedi ku leeyahay dadkii wixii la gaadhsiin karaba aynu gaadhsiino hadda waxaa qorshaysan 10,000 oo qoys in loo qaybiyo saddexdaa gobol ee bariga ee sool sanaag iyo togdheer iyo gobollada ka farcamay oo iyaguna dee ku hoos jira marka iyo dhammaantoodna iminka qorshahoodii baanu ku guda jirnaa waa ilaa 60,000 ku dhowaad ilaa 60,000 oo qof bay cuntadaasi wax ka gaadhi doonaan intaasoo kaliya kuma ekaan doonta way bilaabmi doontaa insha allahu kulli qorshayaasha kale ama caawimo ha noqoto ama ta dowladeennu ay ku darayso ha noqoto ama wixii kale lahayaba ha noqotee waanu wadaynaa haddii ilaahay yidhaahdo inta aynu ka gaadhayno waqtiga roobabka iyo raxmaadka ilaahay ay ilaahaydankii ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo soo jabiyo oo inaga jabiyo abaartan iyo dhibaatadan iyo culayskan waxa aanan halkan fariin uga dirayaa shacabka reer Somaliland sharafta badan ee lagu yaqaano kariimnimada iyo deeqda in ay xaaladan oo kale sidii ay yeeli jireen in ay ku dhaqaaqaan oo ah inay dhexdooda iscaawiyaan gaar ahaan tujaarta iyo dadka muxsiniinta ah iyo dadka qaraabada ah in ay ku dhaqaaqaan waayahay aynu kasoo laabano guddiga abaaraha ee Somaliland oo warbaahinta si kooban ula hadlay iyagoo ka warbixinaya xaaladda abaaraha ee Somaliland heerka ay haatan gurmudkoodu uu gaaray iyo qorshayaasha kale ee xiga